داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه راه مغالا دين عصب كانيو خبريال كيني عيارها اياب كالها ايانو سوق هذا دونايو وحانو ايجي دونا بريمير ليغا وان وحكا شاكك هاقا حيو كوحدة هذا حل عيارات كان نبعوه يهيستو ما هيستي حل عيارات كهوري هادي حل عيارات كهور كوحدة نبعيه يستي نبعهان حل كان اي كبادان تهي waxa ay kooxdu tahay meel koox meel u socota waxaan u eegi doonaa kooxaha premier league sanadkii hore xilligan oo kale imisa dhibcood bay heysteen isla kulmadan oo kale imisa dhibcood bay heysteen haddana heystaan hadii kooxdu sanadkii hore inta heystay haday ka fiican tahay marka nin meel u socdo ba tahay xilli ciyaareedkan wali waxaan soo qaadan doonaa master lama joojiye iyo todobaadku markuu gaaray hadrigiis 15 dhankiis hadrigu waan wax kaaga tilmaami doonaa isaga ronaldo aanu daado joojin ba wax kaaga tilmaami doonaayo maxa waxaan ku sheegi doonaa odagu markuu noqday tan isto jir ururku noqday daas doonaad markuu cagta galiyay oo imisa gool u dhaliyay Portugal waad yaabaysa qabanadaalka qabanayaalka ciyaaraha waxaan soo qaada doonaa oo xitaa uu ku jiro ya sanadka 2020ka 10 ciyaariyahan oo Premier League ka tirsan oo la filay daayaradooda inay wacdar ka dhigan ciyaaraha waxa saaxiib channel ku xustaa noos subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha waa yahay Ronaldo baa noos socda aan ku hormarno Premier League xilli ciyaareedku waxa la ciyaaray 12 ciyaarood baa la ciyaaray horyaalka Premier League Liverpool baa sanad ku riyoonaysa oo isku dayaysan ku guuleysato Premier League ugu horeeyay muddo 30 sano kadib ha cid sanadka waa laga yaabay waxa isugu tootoosay xoolii la tartamay dhan wada jajabooyin waa jajabayaan waa jajabayaan waa jajabayaan iyagu waa socorayaan waa guuleysanayaan waxa xun bay baxsanayaan warimo ku caadi ma sanadkan hadaba waxaan soo qaada doonaa xilli ciyaareedkii hore xilli ciyaareedkan kooxdaadu maxaa iska bedelay ya xilli ciyaareedkii hore miyey fiicneed mise xilli ciyaareedkan bay kooxdu aad u fiican tahay waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa 12 kulan xilli ciyaareedkan la ciyaaray kooxdaadu inta dhibcood ay haysato iyo xilli ciyaareedkii hore xilligan oo kale inta dhibcood ay haysatay haddii xilli ciyaareedkan hore xilli ciyaareedka hore dad ka fiican tahay hadda waxa tahay sanadkan in meel u socda waxaan eegi doonaa kooxaha weyn sidee man si xilli ciyaareedka hore imisa dhibcood bixil ciyaareedkan haysatay haddan imisa bay haysataa Manchester Liverpool Arsenal Tottenham United iyo Chelsea baan u eegi doonaa xitaa Arsenal waa yahay nimanka Leicester yiraahdo kale sanadkan igu xataa way ka yaabinayaan Leicester sanad ciyaareedka kanu inay meel u socoto waxaad ku dareemaysaa sanad ciyaareedka Leicester 60 dhibcood baystaa xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale Leicester 18 dhibcood baystay waana sababta looga shakinayo Leicester sanadkan inay adduunku waali rabaan hadda korbi adduunku waalin waqti yar inay u watay ha waa horyaalkii biisahay ku qaadeen buu ahaa waa markay ciyaalku xaafada atahay oo nin dhalinyar atahay haddii markaa anagu baroniga ciyaari jirin waqtigeenii yaa wali xataa Soomaalida ayaga dad weyn iska dhigaan booyaan dad weyn maahan cunugu hadduu 2899 sano gaarin weyn iska dhigaya warana shaqo galka noo xisaabina wali waa daayarnahay maxaa 2899 sano jiraan waxaan su'aan nin daawayn iska dhigayna maxay tahay horta maxaan u shaqaynaa horta anaga yaa markaas uu ku leeyahay qadar wallahi xilligeenii uu ku leeyahay maxaa xilligeenii waliba 30 haddii hadda la galeyso ama aad joogto ama 2899 wali tahay maxaa macnaheedu ka sheegaysa waa waxaan diri shaqo galka macna shaqo galka waxaan arkayna ciyaartu hadduu 60 sano jir gaaro shaqo galku waa ciyaartu waa caalamka shaqo gal bal yiraahday 60 markay gaaraan waxa loo arkaa inay duqoobayaan ha waranagu neeyo bishiyal baan anaga niman aan buulaystay baan nayo sooraystay baan nahay waa ka adagna kuwa ka ha marka la ku waxaan ogaan jiray waxaan arki jiray kulamada qaar markiina la yiraahdo macallinkan yiraahdo ama iskuulka macallinkan yiraahdo ama maamulka yiraahdo qoros caawalan imaamadaya la fahans dhagdhigi jirnay markaasan 20 in amal wad ciyaari jirnay kiiba 20 buu noqon jiray boqolaal qof baa ku ciyaaraysa marka kulanka marka tiraado waxba lagu balan qaado aad iyo aad baad u ciyaaraysa hadaba Leicester waqtiga horyaalku qaadi jirtay waxay iska ahaayeen koox dhalinyaro ah oo aan mushaarad badan qaadan jeebkooda kama ogo inay habeen kasta biisa cunaan markaas uu macallinkii Leicester wuxuu sameeyay Rineri wuxuu yiri haddii guuleystaan habeen kasta biisayga diyaar weeyaan horyaalkii biisaha lagu qaadi wayaan ilmahaana waa ilmo dhuntood u baahan wayaan waa ilmo yar yar bay ahayn Leicester ciyaartoodi wadacaan aanan ahayn markii soo baxaya walibana adduunyada tabcada u baahan walibana yaa qadaadiic ku yartahay biisaas u dagaal jireen waa horyaalkii biisii lagu qaaday habeen kasta haye war ku aanan garan u caawo biisaan toosan amal ninkii Rineri taariikh buu galay waa macallin yaab lu noqday ilmo yar wax ku qaadi buu noqday nimanka Leicester marka sanadka meel buu socdaan xagaaga hore xilligan oo kale marka 12 ciyaar halka la ciyaaray waxay haysteen 18 dhibcood bay haysteen hadda 16 dhibcood bay haysteen xilli ciyaareedkan bay meel u socdaan Liverpool xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale yaa waxay haysteen 28 dhibcood balse 34 dhibcood bay haysteen waana sababta lagu filay sanadka Liverpool meel u socoto xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareedkan Liverpool xilli ciyaareedkan ay buu wanaagsan tahay
toban iyo laba ciyaarood marka la ciyaaray Premier League xilli ciyaareed kor la sideed bay haystay hadda sidan afar bay haystaa lix dhibcood bay hadda haystaa ka dheertay sanadka hor intay haystay marka sanadka Liverpool meelna u socoto waa la dareemayaa ay ciidan sanadkan ee meel u socdaan dhibcood baad ka dareemaysaa waxa kaga hor dhibciyeysteen sanadkan baba ka badan oo ay aad ugu fiican yihiin Chelsea oo kale iyagu sanad ciyaareed kore xilligan oo kale waxay haysteen 26 dhibcood haddana waxay haystaan 26 dhibcood taas waxay ka dhigantahay Chelsea awoodeed wali isku mid xagaaga hore xilliyadka kama liidato haddii xilliyadka hore Chelsea ay fiicnaad haddana way fiican tahay wali waxa lagu sheegayaa Maurizio Sarri bixitaankiisa Chelsea waxa uu dhimano waa kan isagoo ilmo yar wata ayuu dhibci xagaaga hore Sarri xilligan u haystay wuu haystaa Frank Lampard alla Lampard muxuu tababar yahay Chelsea xilliyadka xilligan 26 dhibcood bay haystay haddana 26 dhibcood bay haystaa marka Chelsea koox caadi ma aha hadaan waadno niman kale yiraahdo Manchester United xilli ciyaareedka hore xilligan waxay haysteen 20 dhibcood balse hadda waxay haystaan 16 dhibcood 4 dhibcood farqi baa u dhaxeeya waxa loo yeeyay Manchester xilli ciyaareedka hore bay fiicneyd oo xilli gaar ah 20 dhibcood haystay laakiin xagaagan way ka taalaayo kali 16 dhibcood bay meelaha la marayaan marka Manchester sanadkii hore ay baroneedo sanadkan waa galab galab meelaha 16 dhibcood la marmarayaan yahoo qaar cimad ma laha January bay suuq galayaan bal leeyahay ilmaha isku soo xabsanina waxyaaba kale ugu muhiimsan yaani isla Arsenal hadaan u eedno Arsenal sanad ciyaareed kor sanadkan sanad ciyaareed kor bay fiicneyd una imir wax u soo saadi ma laha iyo balacagta badan ee beebe lagu soo gaday sanad ciyaareed kor xilligan oo kale Arsenal waxay haystay 23 dhibcood laakiin hadda waxay haystaa 17 dhibcood sanad kor bay fiicneyd Arsenal u leeyahay 5 dhibcood baan u dhaxaya sanad kor dhibcay haystay dhibca hadda haystaan marka Arsenal sanadkii hore bay baroreed xilligan oo kale dhibco u haysteen Premier League hadaan u aadno qoliyaha lagu magacaabo Manchester City xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale waxay haystay 34 dhibcood laakiin hadda waxay haystaan 15 dhibcood taas waxay ka dhigantahay Man City xilli ciyaareedkan bay liidataa xagaga hore bay fiicnaad waana sababta aan Man City sanadkan ugu baqayo ee aan goor hore horyaalka Premier League bilowgiisa aan u saadaaliyay sanad ciyaareedkan City in aanu champion noqon karin oo City sanadka kan ayuu ka taalo ay galab galab tahay aniga u fiiriyay dhaawacyada galaya ciyaartoy fiicanan soo iibsan xilli ciyaareedkan boos baxay oo la buuxin sida company Laporte oo nin bedel loo waayay taas waxay keentay sanad ciyaareedkan ay jabto sanad ciyaareedka hore xilligan iyo sanadkan 9 dhibcood baa u dhaxaysa marka sidii sanadkii hore ayba fiicneydo hadda sanadkan way liidataa 15 dhibcood meelaha la wareegayaan sanadkii horena 34 dhibcood bay haysteen marka sidii sanadkan imaamad badan ma laha Tottenham oo kale xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale waxay haystay 14 dhibcood no xilli ciyaareedka 14 dhibcood bay haysta laakiin xagga hore bay ka fiicnaayeen 17 dhibcood haystay marka Tottenham xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareedkan 13 dhibcood baa u dhaxay inta kala duwanaanshaha sanadka hore 17 dhibcood bay xilli ciyaareedkan haysteen sidaan xilligan oo kale 12 ciyaar marka la ciyaaray haddana 14 bay meelaha la joogan marka Tottenhamna sanadka hore bay fiicnaayeen marka Liverpool waxa dareemaysa sanadka hore hadda ka fiican tahay Man Cityna sanadka hore hadda ka xun tahay taas waxay ka dhigantahay sanadkan Liverpool bay ishaartu badan tahay todobaadku Cristiano Ronaldo ayaa gaaray hadalkiisa 15 intaas waxa ku sii dheer waxa lagu leeyahay Ronaldo marka uu galay da'da 30 waxa uu Ronaldo yahay inaan caadi ahayn da'diisu xataa ma celi karto waa sababta aan mararka qaar ku leeyahay master lama joojiye xitaa da'diisu ma joojin karto ninkan caadi ma aha ninkan ciimadiisu wax waliga garabka ku haysan ninkan waa goudka xulalka goud markaan ka hadlay waa greats of all time kii kamal daarig ugu ficnaa min Pele Maradona ilaa iyo Messi cid kasta uu ka gool badan yahay Yurubta iyo America America waa qaarada America ee laacibintu way ka soo baxaan iyo Yurub oo laacibintu way ka soo baxaan xitaa Afrika ku dar nin ninkan ku goola ma jiro ninka xulka taariikhda hal eeshiyan baa ka horeeyay oo yaani la yiraahdo Cali Aldaaci Cali Aldaaci baa ka gool badan mo Ronaldo nin kale oo ka gool badan ma jirto odaga kan todobaadku wuxuu gaaray 98 gool laba gool baa ugu dhimin 100 gool xul gaaro ninkan caadi ma aha waxa lagu leeyahay markuu 7 sano jir noqday tani dadis markay noqso 7 sano jir xulkiisa waxa uu dhaliyay goolal 46 gool 45 kun u ciyaaray macnaha falfiri war ninka markuu da'da 30 galay buu ka sii daraba ninka adigu waxaad bilaabay ninka caadi war ninka da'diisa ma joojin karto xataa 30 jir markuu gaaray Ronaldo wixii ka dambeeyay 45 kun buu wadankiisa u ciyaaray 46 gool buu dhaliyay bal oday waa lagu leeyahay ninkan qaar waa lagu leeyahay balfiri kulmada iyo goolasha badan 45 kun imisu haysta 46 gool waana tan iyo markuu galay da'da 30 baa lagu leeyahay Ronaldo marka ninkan da'diisa ma joojin karto marka Ronaldo ma aha nin caadi ah ninka da'daas ku dhaliyay tani markuu 30 jir noqday ee 45 gool ku dhaliyay ciimadiisu waxaad garab kugu haysta waa qalad iska tuur ciimada irka iska celiska dhaaf iyo caagahan biyaha maalinka sad wadataan ku doodaysaan hadii warkiin iyo caag biyaan wadana ee xaglad sad wadataan ugu fuusta biyaan kaysanayna hada tuba soo jiidatana booyad biya imaanaysa meesha hadii maanta la wada murmo waa qalad adduunku waa laga tagay in la murmanimayo maantana la jaqjaqlay waa laga tagay adduunku cimaamada ninkan ma leeyahaa kutuur ninkan laacib miyahaa kutuur ninkan wax kale miyahaa kutuur adduunku waa laga tagay ras celis iyo qaylo laakiin weli haddad caadi biyo iyo jigaanbi aad wadataan waa goon naga daayniyo war iska tuur ninka karu hadda goudka xulalka uu socdaa greatest of all time kii xulalka ugu fiicnaa taariikhda 12 gool buu Ronaldo u baahan yahay si uu bareejiyo ninka ugu goolash badan xulka taariikhda in Asian ah waana Cali Aldaaci
11-kii hadduu Ronaldo dhaliyo wuxuu noqonayaa all time kii xulka ugu goolasha badnaa. Waliba Ronaldo 700 gool uu hadda leeyahay taariikhdiisa xulal iyo kooxba. Ronaldo ninka ugu goolasha badan buu socday inuu gaaro oo 800 gool haysta. Marka Ronaldo wuxuu doonayaa mar aan dheer inuu noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda xulalka iyo guud ahaan taariikhda kubadda cagta uu doonayaa. Ronaldo hadda 11 gool u baahan si uu noqdo ninka uu xulalka ugu goolasha badan ama goolka xulalka si uu noqdo uu socdaa. Waxa lagu leeyahay hadii uu waddankiisa u soo saaro ciyaaraha koobka adduunka 2020ka isla markaana waddankiisa ka caawiyo koobka u qaado, layskuma hayo, mana lagu murmayo, mana lagu doodi doono inuu yahay asagu goolkii xulalka taariikhda kubadda cagta. Waliba Ronaldo toddobaadku waxa uu dhaliyay hadalkiis 15-aad buu gaaray. Waxaa jira 10 free kick oo Ronaldo uu dhaliyay aan weligii la ilaabi doonin. Waxaa jira 10 free kick oo Ronaldo uu dhaliyay aan weligii la ilaabi doonin. Ma xusuusta 10ka free kick hadda ka hor markuu Newcastle 2008 ka dhaliyay hadalkii aan caadiga ahayn isagoo Manchester jooga? Haa, ma xusuusta markuu Granada 2015 ka dhaliyay 5 gool hal habeen 9 Madrid markay ku badinaysay? Ma xusuusta markii uu Madrid u dhaliyay Spain markii la ciyaarayeen Spain markuu isaguna 5 ka dhaliyay 2015? Hadrig intuu dhaafay 5 ciyaarood habeenka 5 gool dhaliyay. Ma xusuustaa markuu Switzerland 2019kii ka dhaliyay hadrigo? War maad xusuusataa markuu Spain digay Bulzion ugu shubay gool kale ka dhaliyay, mid kale ka dhaliyay? Yaa uu bu digay bu waalay ilaa hadda digay, ilaa hadda wararsan macna odaga soo waalay. Ma xusuustaa markuu Wolfsburg oo Madrid 2 gool kaga soo adkaatay kulankii hore intuu soo laabtay Bernabeu markii limaaday uu 3 gool ku fardhiyay? Ninkan nin caadi ma aha. Hadrigiisa caankeed bay ka mid tahay 10 hadrig ugu fiican kaga soo qabanaya shugo shay koto hadrig buu dhaliyay. Xitaa uu ka hadrig badan yahay Messi. Messi koto 5 hadrig wuxuu haystaa koto 2 hadrig xirfadiisa, kanuna koto 5 hadrig buu haystaa. Waliba Bayern Munich markuu 2007-dii waalay oo hadrig ka dhaliyay. Ma xusuustaa markuu Real Madrid isagoo jooga Atletico Madrid hadrig ugu shubay? Ma xusuustaa markii sanadkii dhawaa isagoo Juventus jooga Atletico Madrid uu hadrig kaga dhaliyay ciyaaraha Champions League? Ma xusuustaa 2004-tii markuu wadankii sa Portugal oo soo saaray ciyaaraha koobka adduunka isagii Zlatan iska hor yimaadeen markii Ronaldo inta gool bilaabay laba loogu bedelay isagii Zlatan habeenkaas tartameen Ronaldo uu dhaliyay 3 gool oo hadrig ah wali wadankiisa soo saaray? Taas oo xataa wala leeyahay xataa hadrigiisa wuxuu soo kiciyay wali goolkiisa ugu dambeeyay wariyuhu qeylada uu qeylay wuxuu soo kiciyay mid yar oo koomo ku jiro Ronaldo qaba oo jifu. Inkastoo Ilaahay uu dadka koomo ka soo saaro, waxay iska yiraahdaan qolyaha isboortigu waxay yiraahdaan Ilaahay baa awood leh, qof jif Ilaahay baa soo saari kara, qof xanuunsan Ilaahay baa caafimaad ku siin kara. Wal waxay iska yiraahdaan wiil taaga sida wargeysada qorayaan baan ku leeyahay anigu, waxa la leeyahay wiil Ronaldo qaba, Ronaldo jecel baa si uu soo naaxo baa markuu Ronaldo ciyaar raadiga looga daari jiray. Markaas baa maanta ka dhaliya goolasha fantastic ah oo wadanka Sweden buu markuu gool 3 dhaliyay wiilkii koomo ka soo kacay ku leeyin, xataa goolkii koomo iyay ku leeyihiin kuwa ka anagu la kama muslim baan nahay. Ilaah baa awoodda leh, balse sidaba yiraahdaan kuwa kale kama gaarnee. Intaa ku dhaafno maanta qobanayaalkeenii ciyaaraha.